war saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland oo nuqul ka mid ah uu soo gaaray xafiiska warqabadka ee bulsho ayaa waxa uu dhignaa sidan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu urashada sanadka cusub ee miilaadiga 2022 oo ku beegan sabtida 1-da bisha 1-da 2022 uu hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waliba shucuubta beesha caalamka. Madaxweynuhu waxa uu mar labaad munaasabadda sanadka cusub oo ka mid ah munaasabadaha fasaxa qaranka awgeed u hambalyo iyo salaan u dirayaa dhammaan shaqaalaha kala duwan ee dowladda, golayaasha qaranka, iyo guud ahaanba shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastoo ay joogaan. Madaxweynuhu waxa uu shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland la uga baryayaa inuu sanadka sanadkiisa ay ku gaadhaan nabadqab, barwaaqo, bashbash iyo weliba horumar. Inta xanuunsanaysana alla uu ka dulqaado xanuunka uguna beddelo caafimaad taama. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu shucuubta caalamka u rajaynayaa in sanadka 2022 uu ku noqdo kii la kowsada nabadgelyo, xasilooni iyo weliba horumar waara. ugu dambeyn wuxuu madaxweynuhu shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland ku bogaadinayaa dadaalkooda horumarka iyo doorka muuqda ee ka qaataan nabadgelyada, wuxuuna ku dhiirigelinayaa inay kor u qaadaan wax wada qabsiga iyo midnimada, dhexdoodana ku tartamaan iskaashiga horumarka, isla markaana ilaashadaan jiritaanka qaranka Soomaaliland. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsho TV, magaalada Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.